aqalka dawladda hoose ee xamra ayaa lagu qabtay shirka degmooyinka gobolka banaadir iyaduna ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir iyo ku-xigeenadooda agaasimiyaal gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka basmo caamir shakeeti shirgudoonka kulankani waxa uu ahaa duqa caasimada muqdishoana gudoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed filish inta uu socday shirkan waxaa aada looga falanqooday amniga dalka iyo sidii loo sii adkeyn lahaa iyo sidoo kale dardargelinta canshuuraha iyadoo kal hore maamulka gobolka banaadir shacabka ku dhaqan caasimada ugu baaqay inay xoogga saaraan canshuuraha si dalka dib u dhiskiisa looga shaqeeyo iyo dib u soo celinta ayuu yiri bilicda ay lahayd magaalada caasimada ee muqdisho kulankani oo ay markii dambe saxaafaddu dibadjoog ka ahayd oo looga hadlay arrimo xasaasi ah ayaa markii dambe waxaa warfidyeenka la hadlay markuu kulanka soo dhammaaday afhayeenka maamulka gobolka banaadir saalax kana warbixiyey ujeedka kulanka iyo waxyaabihi kale looga sii hadlay shirka todobaadlaha ee maamulka gobolka banaadir uu shirgudoominayay gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada mudane cumar finish ee todobaadkan waxyaabihii loogu hadlay waxaa ka mid ahaa barnaamijka canshuuraha ee gobolka banaadir uu ka wado magaaladan muqdisho iyadoo guulo waaweyn laga gaaray ololihii wacyigelinta canshuuraha islamarkaana degmooyinka gobolka banaadir ee loo dhammaystiray agabeedii ay ku shaqayn lahaayeen iyadoo si daahfurnaan ahna loogu shaqayn doono si canshuuraha loogu soo aruuriyo ee gobolka banaadir loogu celiyo shacabka islamarkaana loogu qayb qaato adeegyada aasaasiga sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa haddii ay noqoto waddooyinka caafimaadka waxbarashada iyo arrimaha kale oo daruurigu ah ee shacabkan ku dhaqan magaalada muqdisho si canshuurtooda ay u noqoto mid iyagu dib loogu celiyo sidoo kale shirka waxaa loogu hadlay arrimaha bilic soo celinta magaalada muqdisho iyadoo maamulka gobolka banaadir oo muddooyinkii u dambeeyeyba dardargelin xooggan uu ku sameeyey bilic soo celinta magaalada waxaana aanu la soconaa in diyaargarow xooggan loogu jiro lixdan sano guurada ee dalka soomaaliya oo ah maalmihii xurriyadda iyadoona aynu filayno in sanadkan ay noqoto sanad ka gedisan sanadihii hore islamarkaana uu ku soo beegmi doono sanad dib u dhis ballaaran dhinacyo badan ah ee laga sameeyey caasimadan magaalada muqdisho sidoo kale waxaa iyaduna shirka loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa waaxda gargaarka ama gurmadka degdega ah iyadoo aanu ognahay inaanu ku jirno bishii maars oo ah bilihii kuleelaha islamarkaana ay dhacaan in gubasho ay ka dhacaan goobaha shidaalka iyo gubasho ay sababaan korontada iyo weliba gurmad kale u baahan yihiin shacabka qeybahooda kala gedisan iyadoona gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho uu waaxda gurmadka degdega ah ku amray sidii ay heegan buuxda u geli lahaayeen islamarkaana ay ugu qayb qaadan lahaayeen gurmadka ay u baahan yihiin shacabka qeybahooda kala gedisan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho ayaa in badan waxa uu sheegay in ay shacabka ku dhaqan magaalada caasimada ee muqdisho kaga baahan yihiin bixinta canshuuraha iyo sidoo kale in laamaha amniga ay kala shaqeeyaan sidii ammaanka dalka adkeyntiisa loo sii xoojin lahaa.